السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودمانا خيرتها شرفت له ملك سويتوكتان سود وادا وحندوين هالك إن شاء الله ما أنت إنام كوفلان كأنه الشيء التاريخي أه دحمري لبا يوتيوبر وعان أه إن مدن كده حي خلاف أنت أو سنة جوجر سري إن الشيء كان التاريخي ها وحامت غنا إيش كهيج نوح عاقل وسنة لفتيسة لبا دميت كم ده الشيء جوني مكر لا لا ها een hadana aad ugu xumaad ma keen markaas ee heshiin ma garan karo soo ugu xumaad iyo waxa ku kalifay ma tan wax ka soo dhaw een wadoo ay u kaasho markale in asxaabta soo dhawada leeyahay een inkastoo aan raga heshiiskooda aan ku xumaanin u kaash afkiisani ni gelin way laakiin waxaan arkay adiga inta badan aad ma taqaan dirsla u taageersan laakiin ka soo horjeeday waxa sikay may dirsal diwaan la taageer karo sax een sikay noo la taageer karo aad waa si heshiiskooda ka xumaan sax een ragna waa ki wadashiya inta isdagaalan heshiiska een heshiiskani dadka qaar hadoon bay arkeen oo inuu soo baxay een soo baxay mise muqaal la isla soo duwayn balse heshiiskani een bil ka hor yuu baahaba okay inta badan lama fahamsanin sax een inta baraha bulshada inta badan ku dhex jirta iyaga een waxay kala socdeen Instagram haa raggan waxay ahaayeen raggeen raval wax la isla dhiila oo cadow isku ah sax een cadow een si cadow dagaal ma hayo afka dhanka YouTube ka ee kaay sax ku dhawaad een adii een hadda 3 sano oo YouTube ay ku jira mas 4 sano isdagaalay haye een hadii aan dib ugu laabano een sanadihii aad ku isku dagaalayeen waxaan isku reebtay malawta 2019 hitaa een ilkaha ma dhaxda wax walbo een dowda xitaa sheeg meel walba iska cay waxaan waxa uu qaybta views ka ka fiis badan ka subscribe badan iyo xogaa taas taas waa iska gudbi ay taas waa xaqiiqta tay in qof dirsin walaal xitaa wax laga sheego mar xitaa ilkaha soo cadays mid la hay arkay okay fahamtay ay laakiin arintaas baad waa lagu soo gudbi ay وهذا رجي اللي حساسي حالات كلام مريان يا حسين قدي اللي أدق بيشين وادتك وحي ليا بيهن معقول ما هاي تاجين لكن أيه حتى مركا كاميرا ده يفرني قصر قصر كلام ياك وكاميرا ده كاميرا ده حشونة سيد هاي ها واي الله ما دنا سفر إنه ما أنت كاميرا ده حشونة والله هو إنه سد حسنو ها ون اسألك ها oo ragga in baraha bulshada daawado dadka daawado ay naga aaminsanaayeen in een macnaha in rag oo xasiin isku ah oo cadow isku ah si fiican oo maan soo wada fariistay sax laakiin midba ku sheegay sikay wuxuu yidhi aniga horumarkayga sax waxa ka dambeeyay buu yidhi darsley maanta ma ku hadlay adiga hadda ahayn buu yidhi adiga meel maan gaari lahayn sax dhanka kale marka loo dhigo een xil waqti xaalka la joogo maadaama heshiisiin de afka in lama cayni waa qasab laakiin xilligii hore markaa ahayd een waqtigii dagaalka een waqtiga sida camal leeyd maysan lama dhigi karin laakiin mid waxa uu sheegay hadda xilligan maxaa ku soo beegay isagoo hadda markaa adoo badan uu leeyahay ninka hadda sikay saa loo kacsan yahay niyow isla qayb ka ahaa markii hore niyow mushi karno sababaha ku soo beegay laakiin sida dowladda socotay haddii aan dhex galno in arrimaha hadda inta badan isku haysto aniga wax ma qarinayne haa may waa kashifeena waxa waayay in macnaha in drisle in may aan dhahayn CK markay xaaskiisa kala tageen een rag kale oo shiino culay ayuu dhawayna u sameeyeen dabcan halkaas dadka waxay leeyihiin een ku xumayn ay ugu sameynayaan CK ayay ugu talagaleen sax ma fahamtay si fiican marka kadib een adii een heshiiskii ragaas markay heshiiyeen oo gabadhaas ay soo dhaweeyeen een bilo ka hor markay ay kala tageen een aniga sidaa bal socday een Instagram-ka een CK iyo Drisle follow isku maheen haye rag is follow gareya maheen maaysanayn horta Drisle Cabdi isaga een qof bilaa aadan ah wali ismuusan follow gareyn in laba account isaga leeyahay mooyaan inuu taas waa cusurnimo dhawaad adii 200,000 dad gaaro yaa ku xiran taas waa cusurnimo mishii karo een sababaha uu saas u sameeyey laakiin wuxuu noqonayaa qofka ugu horeeyay abid intuu Instagram-ku u joogay qofka ugu horeeyay ayuu noqday CK-na isagana waa u fulgareeyay een arrintaas kaliya waxa waa dadka een xogta een sirti waxaas ka dambeeyay in inkastoo isku xamanayay in ay saaxiibo hoose yihiin laakiin een arrinta maanta caadi
midba waxaan arkaysaa in team drisle intu soo dhaqro youtube ki in CK intu soo galo ya boqol ribala intii loo galo yaa isagii macala jinsiyadiisi macala dadka dhana lacay qofka helay ay waxa soo bandhigay dad macaynin waxa ma sameeyin sax intu kasoo hadlay oo qofka soo waxay soo galiyay waa iyaga dadka shacabka isku caynayna niyow dadka shacabka taageero markay ay tahay dadka Soomaaliya taageerinimada waxay tahay khaladka fahmay waa hadaf may taageerano macnaha taageerano may fahsanin ba may taageerada laftiisa dugu ku xad gudban oo wax ka dhigan way fogaayaan sababtoo ah adigoo qofkan taageersan qofkan waxa uu qoonayo inaad ku taageersareen waa caadi laakiin qofkii inaad adigoo taageerinin balse haddana aad cayso jinsiyadiisa dadkiisa aad cayso meeshuu ka soo jeeda yaa qaran Soomaaliyeed inta badan hadda dad fara badan oo dirisli iyo CK in badan ka bariisan jiray oo معناها محل يشتري يوتيوب كو شنو نجري مقايضها ما انت وصاف ترمي ما انت وصاف ترمي حتى مشي كنا ركلا وهذا دنك كلا كوضان اي انا سيك حاس كيس ان اي شنو عيو وحركة يحتاج لهيو انا حاس بالله هي عرور بالله هي ابي تكيد ما بعد دونت ان انا ان هل كان اسك داية عط كيد حتى هل سكن ان ابيوس كيس اني ان ارنتاس كلي مشي كروح وصو قاضي قبدن كرانا ان هذا نيكلت هين سو دوينتي اسمينين waxa uu CK sameeyay in uu soo fariisto YouTube keda darteeda share out u sameeyay u soo dhiibay YouTube waxa uu kara misin fadhi marka arintan adii waxaan dhigi karnaa in rag baa heshiyay in ma sheegi karno in heshiiskoodu si socon doono iyeen kale bal ayay bal idinka bal qiyaasay in ragaas heshiiskoodu ma yusi socon doona in mise markii bilowin kadib isku dhici doona hadana isku laan doona sida aqaanayba waan arki doonaa insha Allah dawadayaal waxaan intaas inoo dhan barnaamijkan kooban ay ku dul eegaynay heshiiskii qeyn taariikhiga ah ee dhaxmaray CK iyo Drisle Cabdi inta barnaamijkan kan ay ku kulmeyno nabadiina.